Somaliland iyo heshiisada ay gelinayso ee baarlamaanka Soomaaliya oo mataa u dhigay laakiin arrimaha Somaliland inay faragastaan runtii saxmaan hadda ee arintaasna waan ka soo horjeeda waan cambaarinay horta golaha baarlamaanka Soomaaliya waa golaha baarlamaan oo runtii Soomaaliya matala ee runtiina wax weyn qabtay wax weyn u dhimayeen aan ka sugeyno ee maanta waxa la rabaa inay ku mashquulaan ama ajendayaasha howlaha ay dadajiyaan sidii wadankan madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen uu tagilaa qof iyo cod uu tagilaa laakiin Somaliland iyo heshiisada ay gelinayso ee baarlamaanka Soomaaliya oo mataal waayo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal ayaa u dhaxeeya ee ma la rabo in wax walba lagu fududaado hadda adiga mas'uultaan howl walba ma gali kartid waayo ergay baa jira gudi farsama jira oo la dhisayo ee heshiis ay galeen madaxweynayaala jira oo 10 sano soconaya marba step loo gudbayo ee marka waxa la rabaa baarlamaanka Soomaaliya shaqo ayaa loo ikmaday ee mushaarkii waa loo kordhiyay anagoo ku faraxsan ee waa inay ka doodaan ciidamada xogga dalka nabad sugida iyo booliska in dhaqaalahooda la kordhiyo laakiin arrimaha Soomaaliland inay faragastaan runtii saxmaan hadda ee arintaasna waan ka soo horjeeda waan cambaarinaya kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet